bismillaah inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun een halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha een degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasay oo ka dhacay gurigaan aad aragtaan waxa waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnay ee degmada waxaana lagu sameeyay jiray si dhow Malaysia ee waxyaalaha maxaa la yiraahdaa guri minkiska lagu tumaayo ahay ee sida dad badan ay wada ogihiin gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan maxaa la yiraahdaa qayb kale ee degmada kamid ah laakiin maanta ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo qof hubaysanana yimaaday oo aan garanayn in wuxuu ahay isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye ee dadkaasi ilaa 8 qof oo dhaawac ah iyo qof dhimasho ah ee baaristeeda socoto hay'adii shaqada ku lahayd anaga ka maamul ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganeyd wixii ee maxaa la yiraahdaa dhibaatooyinka gaartana waxaan geynay isbitaalada adeega caafimaad ee u baahnaayeen ee intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay.